iyadoo ay weli abaarabaani ka jiraan guud ahaan gobolka Saraar ayaa deegaanka ka tirsan gobolka Saraar waxa hadda si weyn u saameysay abaarta kulul ee ka jirta gobolka Saraar waxaana maanta maran kormeer ku tagnay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Saraar ee ka mid yihiin deegaanada Qore Dheere Dhanaano Barkada iyo deegaanka kale indhahaygu qabanay reer guraa tiro badan oo xoolaha ka madheen waxaana baqtiga xooluhu dhamaan ba tuurnaa deegaanada kala duwan ee miyiga geesta kale waxa dhamaan baxnaa ceelasha kala duwan ee gobolka Saraar qaar ka mid ah dadka aan la kulanay reer guraagaasna markaan ay xooluhu ka dhamaadeen ayaa naga warbixiyay xaaladda ay haatan marayso abaartu iyagoo baaqna u diray xukuumadda Soomaaliland wax ka soo arooraya wax meeshooda wax loogu geeyo mooyaane wax ka soo arooraya ma jirto hadday dad tahay iyo hadday duuyo tahay iyo hadday dabeeri la dhaasan yahay jiray tiyihiin midnaba halkaa haddana waxaan ku gubnay oo dabkiisa aanu ka nimi doofaarkii iyo dawacadii iyo waraabihii iyo geelii iyo arigii aanu meelkooda gubnay xaaladda abaarta wey haddeerna waad arkaysaa doofaarkii iyo dadkii iyo arigii oo ka wada cabaya meel oo isdhex daaqaya waad arkaysaa anigu halkaa waxaan ku haystay kontor riya ah midna igama xadhin xoolihii iga daayo anigu uma jeedo haddeer xoolo umama jeedo laakiin dadka noloshiisii sidii loo badbaadin lahaa ayuunbaa maanta u taala Soomaaliland dadkuna wuu kici kari waaye wixii baabuur fuushay maahaana wax kale way kici kari waayeen xoolahan baktigoodii way istuuray waxaan kuli guryihii saasaan uga kala rogannaa markaan guryihii u joog weynay oo aan been ahayn waxaan kuli qadhmuunkoodii waxaan kuli diyaa dalkii loo mari waayey waxa weeye dee xagga biyahana waxaan kuli aad baan ugu jeecsanay aad iyo toos baan ugu jeecsanahay waxuu ceel waa noo gaadhi waayeen dabeerii baa baqtay awrti baa waxaan kuli ku darantay aniga isaga hadalkiisa daa dadkii baa bakti ku dhow hadda waxaanu ka codsanaynaa walaalayaal dee inay gacan qabato oo gurba nala soo gaadho biyaa biyaa baada waxay noo heshay inay nala soo gaadho ayaanu ka codsanaynaa dadka codsanaynaa ciidanka ciid soo dirto qodbaha oo hagaajisa oo dadka biyaha usoo saarta ayaanu ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka iyo hay-adaha hadda waxay meesha mid abaar xub lahaysa dhulka abaarta ku habsata weeye xoolaha hadda markaad gobaankeeda baxday baktigaasa isu tuuro waad yaabaysa hadda markaad guri kastaa tagtid konton ama sideetan neef oo bakti ayaa leh xataa la mari kar maayo hadday dir laba mari kari maayo dhulkan marka abaarta xooggalay baa meesha ka dhacday ceel fogoo nadiifin buu baahan yahay in la qodo waa aragtaan geesta kale guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo uu heliyay taliska qaybta booliiska gobolka Saraar isuduwayaasha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ayaa ka deeriyay xaaladda abaareed iyo caafimaadeed dadka ay halakeeyeen abaaruhu waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyadoo sidoo kalena baaq u diray wasaaradda biyaha oo iyadu ka gaabisay inay dayactirto riigagga iyo ceelasha gobolka Saraar gurmadka ilaahay baynu weydiisanaynaa ilaahay oo gurmadkaagii degdeg ahaa ilaahu gurmadkaagii degdeg ahaa waxaanan u soconaa Saraar inaan marno oo dalka iyo dadkaba soo ogaano waxay ku nool yihiin abaartu sidaa loo sheegay way isbedelaysaa maalinna maalin ku darmayso gurmadkiina waa loo baahan yahay waxaan halkan taaganahaan taaganahay waxa weye ceelkan gawsa weyne ceelkana sida loo sheegayo odayaasha uga warramayaan waa ceel taariikhi ah oo konton sannadood laga cabbi jiray oo ummaddu ku noolayd hase yeeshee wuu daayacan yahay waan u aasmay uu aasmay oo waa nagaa dul taagan oo maanta lagama cabbi karayo marka waxaan aad ugu baaqayaa wasaaradda ee khusayso arrintan inay si deg dega u timaado ceelkan cunqurun maahe mid caafimaad oo xoolaha iyo dadka mid cuntada ah mid biyaha waxaan leeyahay gurmad deg dega wixii la qaban karo ee dowladdu qaban karto diyaar baa loo yahay guddiga abaaruna heegan bay u yihiin halkaasaa kamid waxaan maraynaa reer dhan oo ceeroobay annagoo kormeerkeeda si wadna amiga waxaan ku suganahay deegaanka Saraar dadkani xoolahan aad ma haystaan dadkani wax waliba ka wala madheen waa reer ku ceeloobay marka wax loo baahan yahay wax dibdoojin baa aad ugu muhiimsan marka dadkan oo kale waa in la sameeyo heer qaran inu dibdoojin la sameeyo dadkan waayo dadkani wax xoolaha haystaan ma jiraan waa ka madheen xoolihii ilaahay aan u weyno aanu barino aanu gacmaha hoos dhiganno aanu sasaamaxno doonaya halkan inaan fariin mariyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dadkii iminka wuu caafimaad qabaa laakiin waxaa jirta nafaqadaradaas waxay u baahan tahay in laga hortago halkeeda lagu qabto dadkiga wasiirkayga dhigaha lagu baabadiraya iyo dadkiisa u damqaday dhigaha lagu waxaa leeyahay berito waynaan arkin hay-ad raashin ama nafaqadii gubaysa ole uu dhacay waa anaha doctor cabdirashiid maxamed cali dhakhtarka gobolka Saraar waxaan usoo baxnay maanta dadka gaarsiino bal wixii daawo aanu hayno waxaa jirta nafaqadaro iyo macaluul siyaadaha
iyo dhibaatooyin ka dhalan kara marka dadka ay nafaqada timaado qof walba oo dhaqtar uu garan karo marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Salawaan Ciise Axmed kaab inuu gacan weyn ka geysto ilaahay gacan leh xaaladda abaaraha gaar ahaan xagga khusaysa wasaaradda caafimaadka Salawaan Cilmi Saciid Fogaan Aragga Xorta Star TV deegaanada Saraar